ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre oo kormeeray taliska ciidanka booliska soomaaliya ayaa kulan lagu xoojinayay amniga dalka la yeeshay saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka ra'iisul wasaaraha oo xusay ahmiyadda ciidanka booliisku u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay inay xoojiyaan amniga xilliga ay socdaan howlgallada dalka lagaga sifaynayo kooxda al-shabaab waxaan ognahay ahmiyadda booliis u leeyahay meeshu roobaha joogo hay-addan waxay udubdhexaad u tahay bulshooyinka casriga ee adduunka ka nool ku nool noloshooda qiimaheeda kala duwan oo dhan ayay halbowle ama udubdhexaad u yihiin meel kasta oo hay-ad dowladeed ay ka shaqayso waxay links la leedahay toos ah ciidanka booliiska soomaaliya marka waa ciidan la-aantiis aysan hay-adaha dowladdu ay adag tahay inay shaqeeyaan sida adduunka oo dhanna ay ka tahay waa sidaas ama horumar ha noqoto xataa amniga ka sokow arrimaha bulshada arrimaha horumarka arrimaha dhaqaalaha infrastructureska meel aanan links toosa kala lahayn oo aan booliisku aysan base u ahayn ma jirto sidaa darteed waxaa la oran karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda haddii uu qalbigu xumaadana jirka inta kaleo dhan way xumaanaysa haddii uu fiicnaadana inta kaleo dhan way fiicnaanaysa marka booliisku haddii uu fiicnaadana waddanku wuu fiicnaanaya haddii booliisku xumaadana waddanku wuu xumaanaya macnaha sidaas ahmiyadda intaas leeg ay booliiska ama hay-addani ay u leedahay qaranka dalkeennu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan 3 bilood ka hor siduu ahaa ka bedelan yahay waxaan ku jirnaa xaalad dagaal dalku wuxuu galay dagaal mar haddii dagaal lagu jirana idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalka uu leeyahay waxa ugu horeeya oo la rabo waxaa waaye waa isbeddel guud isbeddel shaqsi ma aha oo qof qof lagu bedelay macnaheedu ma aha laakiin waxaa waaye behaviorkii dhaqankii dadka hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda oo ay kow ka yihiin ciidamada amnigu waxaa laga rabaa isbeddel madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada ah iyo isbeddel mas-uuliyadda laysa saarayo intay la eg tahay isbeddel adkaysiga kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiya dacal ah ayaa la rabaa saacadaha la shaqayn jiray sidii way ka ma noqon karaan nasashadii faraha badnayd iyo intii la heli jiray lama helayo dulqaadku intuu ka badnaan doonaa sabirku intuu ka badnaan doonaa isdhuudhuujiska iyo isla xisaabtanku intay way ka badnaan doontaa hufnaanta intay way ka badnaan doontaa marka sideedaba waxaan rabnaa isbeddel rasmi ah shacabku inuu ku qanco isbeddelka sidii loo dhaqmi jiray si aan ahayn in loo dhaqmo marka hay-adaha dowladda oo dhan ama shibir ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaan waxaa la rabaa isbeddel guud ayaa laga rabaa dhammaanteen ciidamada booliisku ama hay-adda runtii aadka u weyn ee sharafta leh waxaan ka rabnaa isbeddelkaas inuu si xoog looga muuqdo dagaal baan ku jirnaa cadow aada muddo dheer isa soo hayseen laakiin laga yaabo marar fara badan in laysu ilbalcalaynayo balcalaynaya laga yaabaa oo aan fodeles gelin runtii marka difaacaas aan ku jirnay iyo isbalcalayntii waa ka baxnay waxaan ka baxnay oo kale oon soconayn noocii neutralka ahaa ee shacabka iyo dowladdu hay-adeeda kale ay ku socdeen oo ah dagaalka inay ku jiraan keliya
ciidamada kaliya ama booliis ahaadaan ama military ahaadaan ama qaybaha kala duwan mas-uul ahaadaan keligood inay dagaal ku jiraan. Laakiin wasiiradu inaysan ku jirin, agaasimayaasha ku jirin, dowladdu ku jirin, oo inta la galo taas waxaan rabnaa inay bedelanto totally. Waana bedelantay xukuumadda waad ogtihiin. Oo xukuumaddu ayagaa dagaalka safka hore ku jira. Mas-uuliyadda marka ciidanka booliiska saarani waxay tahay shaqadoodii shaqo ka ballaaran oo ka duwan oo ka adag ayay hayaan, taasaana laga rabaa hadda inay qabtaan. Booliisku shaqooyin buu leeyahay, waa la yaqaanaa crime-ka ula dirira waa la yaqaanaa, sida uu dhaqmo waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan rabnaa rarka ku ka culsina saar. Waxaan idinku bishaaraynayaa tii hore waa kaa idin sheegay keligiin baad ku haydeen, hadda waxaa idinla socdo oo aan xukuumadda mas-uuliyaddeeda tahay shacabkuna idinla socdo. Taas annaga ka shaqeynayna. Waxaa kaloo laydinka rabaa oo muhiim ah, kii gudaha magaalada oo midkaan hadda rabo inaan aad runtii aan focuska u saarna, nimankii waa ogtihiin dagaal cus baa lagula jiraa, waa soo jabeen, dhib badan baa haysta. Waxaan rabnaa magaaladan in la hurgufo. Soo horta marka lama hurgufo magaalada waa in la hurgufaa, in la hurgufo cayayaan ka daataan, wax oo dhan daataan banaanka lasoo dhigaan. Waxaan rabnaa muddo kooban in jidadka xiran oo dhan la qaado oo la furo jidadka. Waxaan rabnaa muddo kooban magaalada in dadku meeshay rabaan ay deeyin. Maxamed Cabdidheere, Bulsha TV. Farxi eelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hal fudaydiyahaaga maaliyadeed. Waaw, wasbiilkii suu fiicay saaxiib. Wadkee shisama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, shan iyo toban baad ku shuban kartaa, labaatan baad ku shuban kartaa. Salaam adeerkiin. Salaam calaykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halaynle, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato.